markaanki aaway maxaa la oray istareex ya waatliye ku xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya General Cabdikariin Cali Afraax oo dardaarin u jeedinaya caruur dhawaan laga aruriyay wadooyinka waaweyn ee caasimada kuwaas oo ku dayacnaa balse hadda helay xanaaneyn iyo waxbarashada aasaasiga ah kadib markii ay gacan ka heleen ciidamada asluubta oo kolkii hore ka kaxeeyay wadooyinkaasi waa ninkaasoo waxba u tiri lahaa naftiisana waxba mustaqbalka tiri lahaa dadkiisana waxba u tiri lahaa dalkiisana waxba u tiri lahaa halkan oo ah xarunta taliska asluubta Soomaaliya ayaa lagu xanaaneeyaa waxaana maanta ku booqday dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo gaarsiiyay agabka aasaasigu ah waxbarashada qaybahooda kala duwan waxaana ka gudoomiyay taliye ku xigeenka asluubta iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyntii mid ka mid ah dhalinyarada agabkan soo gaarsiisay ayaa goobta ka hadlay xarunta ay ku jiraan caruurta magaalada laga soo aruuriyay ee u baahan daryeelka waxaan kayadahan hagda waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno caruurta sadiyaaleed meesha Allah bulshada Soomaaliyeedna si guud ugu adeegno maanta waxaan wareejinaynaa agabka waxbarashada oo caruurta ay wax baran lahaayeen hadii aan lahayd muqarradii wasaaradda waxbarashada ka soo baxay sidoo kale waxaan xarunta ka taakuleynaynaa inay hesho sadiyaaleed maadigeeda dhameystiran sida cunnada iyo hawlaheeda insha Allah tacala sidoo kale waxaan wareejinaynaa maanta agabka nadaafadda oo xarunta muhiim u ah booqashadan kuwaad maanta hadii aad leed masha Allah waxaan kaga mahadcelinaynaa taliska guud ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo noo ogolaaday inaan bulshada ugu adeegno si hufan biidnillaah anaguna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo biidnillaah insha Allah ilaahay idinkiis aad amaasatiin taliye ku xigeenka ciidamada asluubta General Cabdikariin Cali Afraax ayaa sheegay in caruurtan ay gacanta ku hayaan ay gaaraya 150-ka inta ugu badan inay yihiin kuwa agooma ah isla markaana ay mudan yihiin in wax lagu sadaqaysto wax uuna hay'adaha bini'aadnimo ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan idinka aad iyo aadan gurmadkiin uga mahadcelinaynaa waxaan kaloo ummada Soomaaliyeed rabaa inaan iraahdo waa jiilkii berrito dalka wax tari lahaay oo u baahan in la xanaaneeyo oo dhibaatada laga aruursho oo maxaan ku iraahdaa maanta waa adduunyo berina waa aakhiro Soomaaliyeey wixii aad berito u baxsa lahayd sadaqa ka aboon sadaqada tan agoonta la siiyay ma jirto waxa halkaan ku haynaahay waa 80% waa agoon sadaqa agoon la siiyana wax ka yacni aakhira ilaahay horti hadii la tago wax ka mudan lama sheegin marka waxaan ka codsanaynaa inaad maxaan ku jiraa agoontaas nagu garab siisaan inaad taakulaysaan wax walbo oo aad garan kartaano ay u baahan yihiin dhaqanka nolosha cid uu loo sheegay ma jirto marka inaad dadka ilaahay wax siiyay oo ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda wax geliyay inaad taageertaan ilmahaas oo aad ka qayb qaadataan barbaarintooda iyo noloshooda ayaan maxaan ku jiraa ganacsataa Soomaaliyeedna ka codsanaynaa hay-adaha maxaan ku jiraadaa deeqda bixiya ka codsanaynaa hadday dibad jiraan iyo hadday guda joogaanba hay-adani mar labaadan u mahadcelinayaa gurmadkooda degdeg ah oo nala soo gaareen anaguna waxaan ku dadaalaynaa maadaama aan nahay ciidanka asluubta ee xil saaran caruurta inay agoonta xanaaneeyaan inaan waxii maxaan ku tabarteen ah aan taagteen oo hon kari karno inaanu agoontaas ku dadaalno gacanta hadda waanu ku haynaa agoon baan gacanta ku haynaa kuwaan aan ahayn oo kale oo afgooye ku jirta maxaan ku iraahdaa kuwa afgooyana waa la mid kuwan oo kale waay waa agoon hay-adaha hadda toos ugu xirno taageeraana ma jiraan marka Soomaali ayaa laga rabaa inay dadkooda iyo dalkooda uu yacni maxaan ku jiraa adeegaan oo silacooda iyo foolxumadooda asturtaan oo yacni maxaan ku jiraa wadaninimana ugu shaqeeyaan Soomaalinimana ugu shaqeeyaan bini'aadinimana ugu shaqeeyaan adduun iyo aakhirana ay maxaan ku jiraa oo Soomaalida u shaqeysato Soomaalida laga rabaa dadka ayaa dalkiisa dhista
dadkiis caawiya iska aan qabta isu soo saara dhibaatada iska saara caruurtan ayaa ah kuwa hadda halkan ka helay xanaaneyn joogto ah barashada quraanka kariimka barashada afka soomaaliga iyo tarbiyeyn dheeri ah halka markii hore ay ahaayeen kuwa wadooyinka caasimada ku caba waxyaabaha maanka dooriya oo helna ay la ahaayeen dhaxanta iyo qoraxda safiye ismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha